بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته طبعا كان عشير رمضان توقدا بأيه waxaynu ognay bisha ramadaan inay tahay bisha ugu fadli badan sanadka isla markaa waxaynu ognahay tobanka habeenee ugu dambeeyaana inay ramadaan ugu sii fadli badan yihiin idan waa bishii u fadli badnayd iyo tobankii habeenee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadka oo dhan ugu fadli badnaa oo tobankan laga dhex filayo ayaa jira haddaba hadyigii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa hadyiga nebigu inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam ku saliya nebiga inuu ku dadaalo daacada iyo ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadka o dhan yacni tobankani way uga calaamadsanayeen marka la eego sanadka kale sanadka oo dhan intiisa kale si awgeed bay imaamu muslim xadiidka uu soo warinayo umu lmu'miniin caaisha radia allahu canha waxay leedahay kaana rasuulu اllahi salى اllahu عalayhi waalihi wasalam yajtahidu fi اlcashri اlawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri wuxuu ahaa nebi moxamed calayhi الsalaatu wasalaam tobankaa habeenee ugu dambeeya bisha ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan idan tobankan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso tobankaa habeen cibaadadooda weliba caaisha waxay leedahay hadyigii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa xadiiska saxiixaynku warinayaan كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله إمام مسلم الرواية سوحي زيادة نساء وجد وشد مئزره عائشة وحي لهذا النبي عليه الصلاة والسلام تبكنا بعد هذا يصاب قلاه قلت يقول ديش اسكي قد يجري لو يصاب على التراب guntigu adkaysan jiray habeenkiisana wuu noolayn jiray reerkiisana wuu toosin jiray bay caaisha leedahay waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa laylat alqadr oo uu nebigu ku sheegay calayhi الsalaatu wasalaam tobanka dambe in laga baadi doono oo uu haddana yidhi التمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر بنبي وهدنا في كل وتر وارتبان كان دمك الرادية وهدنا وحكسي الرادي سامون نبي عليه الصلاة والسلام هبينا ذا وتر كاه هبينا ذا وتر كاه كسير الرادية ومحاد قبل وحاد قبل عائشة وحيتي وإلهي هدو إلى كل مية محايا له حديث ابن ماجه الترمذي بورنا يا شيخ الباني صحيح يا شافعي وهنا بقول عليه الصلاة والسلام قولي اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنه فاعتد هذا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنه إلى أهيو مدو حافية بات إيه عفي له وعفي قال أشعل يا رب ويعفي له إذن هبين كان سيأكون راض عيسو بريد إلهي بضي بريد إلهي بضي وهبين كن نبي قليل فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم حديث يا أحمد النسائي بورنا إياه شغل الباني الصحيح قلت الماضي وهبين كن بلوتك خير بدن سيدا قرآنك بشيغيد ومن حرم خيرها فقد حرم بالنبي هبينك نك خير كذا وايا هبينك خير كيس نك وايا كاس خير بوا وخير بالا خير بالا يا شسيانة غبير habeenkan raadicee
sidaa ogeed ayaa ilaahay subxaanaه wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi kow war waa habeenku qur-aanku soo degay baa la yidhi inaa anzalnaahu maxaa ku xiga fii laylaة اlqadr laylaة اlqadri khayru min alfi shahr waa habeenkii ilaahay subxaanaه wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo wax ugu sheegayo inuu soo dejiyo waa habeenkaa qur-aanku uu ku sheegayo kun bilood waa dhowr iyo siddeetan sannadood oo 3 sano wax ka badan bilaa dheer 3 sano siduu ula mid yahay yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 3 sannadood salaadaad kun bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya yani camalka khayrkee aad shaqaysataa camal la shaqaynayay dhowr iyo 8 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay haddaad inuu barako raadinayso soomaalidu barakay doontaa soo maaha xabaalaha waa laga soo barakaystaa meeshan waa laga barakaystaa waa barakaa la raadinaya haddaad barako rabto inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka baa ilaahay habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi waa habeen malaa'igtu soo degto jibriille uu soo dego xataa jibriil malaa'igta oo dhan baa soo degta oo qadarkan alqadar culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee khaliil ibnu ibraahim alfarahidi siduu sheegayo khaliil ibnu axmed alfarahidiy siduu sheegayo dayqii cidhiidhigii buu ku fasiraya wuxuu leeyahy malaa'igta dhulku cidhiidhi ku noqda idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaa baa soo dega waa hiya salaam baa ilaahay ku tilmaamay waa habeen nabadgelyo shayطaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabad galaa waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota fiiha yufraqu kulu amrin xakiim maqaadiirta sanadka soo socdoo dhan la soo qoro malaa'igta loo soo dhiibo waa habeenuu nebi moxamed leeya calayhi الsalaaةu wasalaam uu nebigu yidhi man saama ramadaana iimaana واxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih waman qaama laylaة اlqadri iimaana واxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih xadiidku 3 shay buu tilmaamayey qofka ramadaan sooma iimaana واxtisaaba isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo طaacada alle u ikhlaas samaynaya واxtisaaban xisaabsanaya ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan dembigiisa horaa la dhaafaa ninka ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaana واxtisaabana dembigiisaa la dhaafaa habeenka kana si gaara ninka tukada habeenka laylaة اlqadriga ninka tukada dembigiisii baa la dhaafaa baa layidhi gufira lahu ma taqadama min dembi idan ayuha alaxiba waa habeenkaasi qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo cibaadaadka ugu badan ee 10kan la sameeyey culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo waayo ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo nebigana calayhi الsalaaةu wasalaam jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan qur-aanka la akhriyi jira oo la daraasayn jira sanadkii u dambeeyeyna 2 goor baabuu jibriil la daraaseeyo ku dul akhriyo yaan idinku badinin hadalka waa intii culammadu idiin sheegaysay un baan ina ku celiyey anigoo raba uun maadaama ay maanta 21 ahaydoo habeenba tegey laga yaabo inay 8 un hadhay ama 9 hadday u badato inaan idin dhiiri geliyo si aakhiradiinna iyo xoogsigiinna iyo camalkiinna wanaagsan u derdergelisaan oo uga dheeraataanna
wixii dunuuba iyo wixii mubaaxaata dembi isaga maba hadal hayne waxyaabihii mubaaxa iska ahaa ee sheekadii iyo warkii badnaa iyo hurdadii badnayd iyo waxaa intaad soo yarayso bal 8 habeena hadhay ama 9 habeena hadhay ragga intaynu iska dhigno ragga bal raggii hore aan ka daba tagno salafida iyo say u dhaqmi jireen oo tasbiix taxmiid tahliil laa xawla walaa quwata ila billah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aan akhris iyo wixii la mida salaad aan isku dayna inaan badinno warkaygu galabta intaas ku leeyahay sala allahu calaa muxammadin wala alihi wasaxbihi wasalam